تريا ماغايا هذا بولو سي و سي و دي وحي ودا مرغا عسل شيخ مشال ابو خلدان شباب انتو خلدين دواريا كولا ايك سمارو دينا انكارانتا هاي من واحد وكسو كان بين اوي وحوة يقانين عادة كورسود بامر لما دور عيدا ما ملتاريا تشوغا او وحوة يا سمارو دو سواء عوست مركي جب هذا وحوة ملتاريا انكا وحوة الحرنة مدى قال لما يتي تي كلا يقال لما دوا هداد اكتب ملس ناو اساس افوركي حمر بابيس حتى في سمارو قوي غانا عرانو حمر بابيس ووضرا ان سواء عونا اوكي وضن كي مركي مركي وبربري حرنة وقلقة ايتوبيا يعني واحد علي اسلا واحد وضن كي ايتوبيا وحيسكن وغدين عدو نمبر 1 مركا عدو عدو مركا انه الاتريا ويغان سوماليا الاتريا وحو هي ام دول سوماليا الاتريا ويغد حمر احمر حدود ما راح لكن واحد اسكو دحاي ايتوبيا الاتريا وحي كان حركتي سوماليا او سو كلو نولاتو يايغو يغونا هكن ان ايتوبيا مركا ما غرانيسا ان اسو كاشن كان الا واحد وي واحد عادي ميد ما لوت لو سو ما لوتو بر شنتي كو وحو كو كامبين وا لا مريو حلو ودن كي مخو اها تي بي اف با جام كدغتيو لما ارغو madaxweynihii baa la ay la tiriyo haddana markuu saxan ku soo qabsay intuu isagoo soconayay ugu tagay meesha la yahdo ee asmara uu madaxa ka dhunkay oo lugaha ka dhunkay oo kaba ka dhunkay markaasii ku raaliga waxa weeye siyaaso campaign baan anigu moogta waan la socoshay moogta ee wuu say campaign time buu markaa raaliga siyaaso tacab badan baan ku galayo ee xitaa gurigii bariga deganayd ee madaxa ku yaalay awoogii cunsoo baa laha cunsoo waxay iska maamulaa in ayagu iswaydiyaan ay ahayd markii hore laakiin isma waydiin wixii waxa waaye ee tangi Ethiopia oo federaal wada qabsan yimid marka horta taas waxay keentay cilada in dadka qaar kood anuu ka soo horjeeday jirwa marka hore federaalka ilaa waxa wax alien ah alien waxa wadanka Soomaaliya dhaqan u lahayn ee arintaa hadda 4.5 ka karoonaaba oo ahay ee qabiil walba marka ee maamulka qabto wareegtaha laga dhigto tii carto kale laakiin midaan bageyti ka timid waxay la timid burbur iyo dagaal bashii iyo hadaba socda argagixiso iyo qabyaalad marka kulli arintaas ma ahayn Soomaali ka tag ilaa haddana Soomaalidu ku wareersan tahay 20 sano kadib 2004 la keenay 2024 lagu jira generation dan ama shaas ku baxay kalgaxso iyo waxaas oo dhan ka dhacay marka waa adag tahay Soomaaliya hadda Puntland hadda system kale to waxa la leeyahay confederate aan baahan hadda new crown kale confederate oo Soomaaliland ay ku jireyso sidii Wales sida Great Britain oo kale oo ay u qaybsan to kale to system saas aan confederate aan arabna waxa la saasaa socda banaad oo federaalku shaqeyn laayay hadaan ma qashid in dawladdu waa u jarnay in xariirka waxa arabna inaan qorno confederate marka arintaas arin oo cusub waaye oo booska iyo rabo lagu bedelo federal system ku macneedan waxa waaye sida dawladdu waxa tahay madax ban oo diblomaasiyada sida Wales oo kale iyo Scotland iyo ay u dhaqmaan oo kale Great Britain walaa ingiriiska ay ka madax banaanay laakiin dawladda gooni niyo uu kuleen ku taray ee kullaa in sharamo inta aanu ka dhex mid ma hadaan iyagu aanay wax naga qarin waanay manbal kamid ahay daday de xaalad aan kamid ahayn waan iyada de iyaga nafta eeg nimanka laptop ka oo nagu sheegaya horta de waxay xaalad weyn weeyaan awood galeeyeen waan ma ila ka qabiil iyo xamaamad xamaara fiirad ninkii de aqoonyaal ku sheegaya maamulo waxa jira maamulo konfurt ka dhisan dhinaca wixii galmudu ka kici oo ashwaab ay ka dhaqaada badan yihiin oo lacagtay wadaan in gobolada qaar 40 milyan muqdisho ugu soo xaal la sheegay in lacag dhawr 10 milyan ka helaan marka dadka waste gold weyn oo yada dhaqaale gurto cashuun gurto weyn la yaqaan ee waxa weeyaan akhri ka xumadanaya in state code loo grant on ee Soomaalidu inay heshiisay waa u fiican tahay loo galaado Mareykan baa diidan maxaa Mareykan ka qaraa nolol badan baan tahay ninka noo Soomaaliya iskale shii aad doonaan kan diimba ku ku xogay waxa galaaday marka dadkan dad iska dhibaateysan oo adduunka imaad Mareykan iyo baa laga baqayaa YouTube waxa ku dambeeyay dadka federaal iyo waxa ay ugu dambeeyay halkay ku dambeeyayso ay ugu dambeeyso niyo hoow anoo xeer bun jeena ma doonno deemaad anigu ormay soo ku dambeeyayna sayid dibaato ku dhis laakiin sida aan anigu imka wax u arko waxaan aaminsanahay in horteeda meelsana waa soconaysa oo waa iska sii soconaysa waxana aad moodaa iminka isbeddelka dhacay in qodada iminka eedigada xamul ku badan iyo galmudug iyo dhinaca siyaasiyiintu iyo dadka elite ka ah in ay ka qanceen in ay ama budlaan doonaan ama ay Soomaaliland ka hadlaan oo demarmada iska qabloodaan mooyaan iminka waxaan moodaa inay leeyihiin warka dowladnimadii Soomaaliya aynu inagu ku shaqaysanno deegaanadeena ku xoreysanno oo kan iminka Al-Shabaab waxa kala dagaalamay muddo galmudug iyo Shabeel eriyadaas bay ka dagaalamay marka waxa muddo waliba Xasan Sheekh ninka la ilaahdaa oo tii magarnay kuwa kale inaan aaminsan marka Xasan Sheekh baa aaminsan marka waxa muddo in nidaamka federaalka akhirka ugu dambeysana
كلهناي هؤلاء تسكون دونتو هل كذا يروح يده صورن قايسة دولة محايدية لو كل قف متيقة قاضية دولة دولة كبر الذي لا محايدة قاضية وأنا الشيء كلي ياتي الصومالي إسقاهن كرانو محايدة يعني مثله وأنا سيد محايدة لكن إذا مكان فدرالي سمك لول بهين لا لا كذا جمايو أنا هذا فدرال خو مكوبي هاي and مامل جواليو and one of 4.5 at the same time and قبيلة الصومالي دو قبيلة دكمل خو دكان and ما ساسا لو خلا قيب قيبين يايو مقال كستي يوتولا كستي يوالا قيبين يا قبيل كاسا لغو سلاينا يا ميسيو هالونان يا وارسين سعون ميسي بالفدرال خلفتي كيسا يدوب قلنا قلنا وانو هكاتينو حاكو لات يوم يقولون قلنا إن كليات لو نقول يحب وانت كليل لو نقول يحويان انت اسمع مولكرتا انت اسعقل ما بحايد قبيل هنقطو عبا محايد ديقان هنقطو انتي اسعقل لا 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 انتي اسعقل حديك السوق قال انتي اسعقل لفت ولا يشديدان لو ودعي تحتاج وانا دركي سوا افتبع لغا قاضية انت هاس قوليد او قوضي ويدان محايا ديريان سينوغو امو تسالة يقول لي سيما امو لسميع ارتو مانو رأينا كوفي تسالة وحي نوغو في لان دولو ده شارك علي يتوبي مقالة ده ديرنا بوا اسمامل لكن دولو ده يتوبي دولو ده قومية ده كلادونة وعرمو وصومالي ومحارو وتقرية إنيري كذي وقولي محايدي يعني قومية هاسي لكن واحد تسأله وتهاب في نظام فدرالي سبق فرسان مجال الهرة قومية هات لك مجاله مجاله اسمع محي واسمع من ويا اسمع مش مجاله درنا قومية كلا تهاد ولكن محي واسمع ويا اسمع يعني اسمع من كل شيء وحوي وربيتاج إم قادم مجاله ده هرجيس فرسان مترادو وحنقادنا النظام فدرالي سبق قادنا مجاله ومجاله هرجيس كلية مركان نام كفترالي سنقل بقال ده هرقيس عقاداته إيه ده محايد يعني سنقل هاي دستور في بلغير كالوكيس كتوبية دستور كوفرتا بل حال سلد الإكسو فريسا كوفر وصو أروريني عربا دلك إنتي سكالا إن محوة على صو أروري أو العدية أو لقاحو نوع فدرال أنقاذنين نوع الدولي ده أسكو كمينو مركا أرتا يدا أريغا أركتيدة مركو حيلتها إن ريجونال أتونومي إن قوال كاستي غفنر كيس وصو دورت فدرال نوع عاسة قدو غفنر كيدا يصو دورت قوال كباري غفنر كيس وصو دورت عدقنا داكو سعودين مكا قوال كان قدو يقوين شبوينكا عما قوال كان شبو دلان عمل مدول كمتا ليسو ما سوا خالدان والله دي كلي وقلاف با سياسي باجرا وكتاليا ودي قيرقار وما كمتا لنكرو وحاجرا ان حوغا كونفليتي اللي سديدان يهي وبوغا وفدرال كدلي مكتا مركا waxyaalaha soo dhan marka ee maxaa la isku hayaa maxamed madobe waqtiga dheeraysta la isku hayaa ma deegaankaas wax leeyeen ahmed madobe doorasho xor xalaal qabo haye wax ka qabeen way horta barnaamijku waa barnaamij ku dhimaanaya muranka federaalka leeyahay baa waxay tahay waa qabiil wey dadku waa qabaail marka marka hal isku haya mar hayo gaadinka hayo gaadinka new walba marka wuxuu leeyahay war hada ay ga dheertahay iga bood muran noocaas ka jira Soomaali marka hadii laakiin la soo aruur oo gobol laga dhigo for example gobolka Bari oo kale gobolka Mudug oo hadda kala qaybsan in gobolnimadiisa federaal uu ku noqdo governor dadka reer Mudug ay soo doortaan halkaas waxa ka bixi lahaa oo ay xadubinaysan ka dhashamayeen moogtig ya laakiin waxa idin dalka laakiin dadka maskaxdoodii ay gaaban tahay meel yar oo soo ka iyo wax yar oo dhow ka fikirayaan taa islama jaan qaadi karayaan moogtig nin dem cinco xisaabtamaya iyo guri yar oo dhista iyo gaari yar oo cad uu ka haysta iyo nin ku xisaabtamaya million projects iyo mega projects ka fikiraya ma isku meel bay fariisanayaan waa ma yahay moogti imika eeg adduunyada waxa naantiis dhaafiyo waxa la yiraahdo hoggaamiyaha hadii hoggaamiyaha dal hoggaamiya official leeyahay oo waragti leeyahay imika singapore oo kale ka soo qaadba ninkii lii loodan jiray hoggaaminayay deesiga gaarsiiyay halka maanta ay gaareen soomaaliya meesha la leeyahay iyo Soomaaliland bix xornimada waxa qaateen 1960kii Singapore waxa qaadatay 1956kii shan sano ka dambeeyay maanta waxa ku jirta kaydka dhaqaalaha adduunka wadamada koob ka tahay amba laba ka tahay en dadkeedana waa adiga arko GDP gu sidoo u kordhay dhawa qeyr u caadi weeyaan dhaqaalaha sidoo u sameeyay waa qeyr u caadi meeshaasi resource badan ma leh kanaacada dadka ku cun jirto kanaacada dadka ku dili jirtay diyaaradoodu waa number 1 adduunyada oo dhan waxa keenay waa fiishan iyo aragti
marka dadkii fishinka lahaa ay aragtida lahaa hadii la baxtiso qeyriyo la dilo dema noqonaysay moogtay inta caamidaaba isku soo haraysay sacbaleeyda marka dadkeenu waxay dilaan hadii jaraale qofka aragtida leh qofka way fogeeyaan oo way jaafeeyaan laakiin qofka iska maalay yani gaadaa wala iska daba socodayo because of aragti fog malee moogtay isagu inta yar indhahaagu qabanayso kula arkaa kaasa isku aragti noqonaysan marka een de anigu jiraa meel musuqmaasuq marka suuqsanaya ah musuqmaasuq mariya ba dawladda dhaxa musuqmaasuq sameysan federaalka systemka maamulowada miya miya maxay xiga waxaan halka male niyo niyo maamul kasto yimaada waxa hadda business-yada iyo dabaqyada laga dhisanayo Nairobi iyo Dubai iyo dhacyaas la waayay ee ninki markaas federaalka jooga hadda asay soo mareysa waxa la wixii Soomaali loogu talagalay marka taas ka dib gobolada qaar marka isoo isticmaalka maamul goboleed marka loo geeyo lacagta horta saa loo bixiyaa lacagta waxa lagu bixiyaa bank lagu bixiyaa mise si kale loo bixiyaa gaamiga federaalka kale ay siinayaan Jubaland lacag oo kale ka soo qaad ama adduunka laga sheeray saa loo bixiyaa lacagta horta projectiyada waxa loo soo dalbanay een waxa u baahanahay een beeraha kale to technology een dayactir ama xoolaha kale waxa la saasa soo dirsanayaan dawladda soo dirsanayaan dawladana international community la share gareeraysa ayaga marka hadana federaalka qorsheynta wasaaradda qorsheynta qaybinaysa marka gacmahaas badan ay soo mareysa qorsheyntii ah waxa noqotay meel ay wax soo dhaafeen inkastoo la keeno ilaa laatan ku dambeysay meeshaas ay ku hareeraysay waxaan Ilaahay Soomaaliya lacag la siiyay marka arintaas tahay waan adag tahay dad oo si daacad ah dadku xun qaybinaya dawlad wixii soo gala waddanka soo gala u qaybinay in la helo waa xawaay wataas 20 years ka u dambeeyay waa la waayay marka hadda maamulka sidoo dhaho anaa waddan guusa toos aniga wixiga toos halay ugu keen hadda Puntland daacwada ay qortay international community warqad ugu dambeeyay bishan adiga weegi hore last week wadani qoray oo ku dacweynaya inay aan waxan federaalka leeyahay 4.5 toona aan waa dadku si qabaa'irad waa beero waxa weeye waa qol walba meelba dhuruf gaar ah ku haysta aan waxaan hadda u siisataa malolo waxaan waa magac u yeer waxaan waa anigu deemoogta dawladda sharciyad waa haysta wixii waa dawlad oo wadaa laakiin waa dawladda haddarada ku hoosno oo ku xog waa weyn dawladdu federaalka ay ahay ee federaal iyo national waxa weeye gaar iyo maxaan ku lahaday aan military ciid cirka iyo dhulka iyo xuduudaha ay waxa weeye maamusho demacalaha qalin bay ku shaqeynaysaa laakiin wax ka oo ay ku shaqeysaa fulintii aan jirin wixii hadii law enforcement iyo wixii hadaan u jeedo qalinna waxa ma shaqeeyaa marka wallahi waa qaab niyo ka wireless wireless iyo wanaha waa qowaan nooc xiriir ah waxa muqtaar wax lagu dambeeyaa xagaa lagu dambeynayaa hadda waa tan maamul goboleed qaar way shaqeeyaan oo de wanaag wada buudaan oo kalayadu wixii waa wanaag laakiin de kuwa kale oo dhan way iska qabiyo abad madow wuxuu fadhiyaa meesha lada Kismaayo ee gobolka Jubada oo dhexe ma maamulo Jubada hoose qayb kama maamulo ee dareeska hadalkeeda oo dibareexan kuma boo ogola ee meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed ee dema garayno si wuxuu maamulaan ee meel qaar Itoobiyaan ba ilaaliya ee waddan lagu soo dhaayay kala qiyaastaan waxay ku lantaa wallahi xitaa gudaha marka lagu daro waa waxa weeye waddanku waa loo sahal weeye code ee niyahow marka runta laga hadlayo waxa ka socda meelahan ee Soomaaliya gudahaan wax la aqbali kara maaha aan dadkuna haday sidan ku sii jiraan macnaha waa been baa lagu wada nool yahay aan waa riwaayad baa la jilaya wariya waliba waa laba noodaarooda wey laa muqtaro laakiin dadku waxay leeyihiin dawladdi baa soo socota aan waa UNQ lacag laga qaaday hubkii aan ciidamadii air force baa la sameynaya aan kubi bada la sameynaya systemka magaalada Muqdisho waxba laga bedelayaa oo madaxweynihii iyo madaxweynaha la sameynaya hawsha wanaag baa la sheegaya waxa laga baahday warrahaada horta miya haw caalamku wuxuu rabaa wadamada caalamku waxay rabaan laakiin hadda waxa way ku daalay way muuqataa oo qabtaynta hubkan iyo deynta la afiyay day kuma iman waxa way Soomaaliyagu waxa way beesha caalamka waxa sab waxa la doonayaa in dadkani ma maagaano ma leeyahay Soomaalidu ma yahay shishaya waxa way sidaa noo galay oo shishayana kala qaybinaya oo waa kan ilaaha baan ku dhaasay shishaya dadka doonaya inaysan socon oo lugahooda ku socon oo isku tashan oo iyagu aysan waxa way u noolaan sida bilcaadanka waa iyaga way shisheeyo wariya 1.1 billion bay difiirsiyo u baas garaya hadda waa 1 billion wariya would be harumihi dawladda ilaa hadda la yaraanayo after 20 waxa way baas years after 20 plus years baa waxa way er waxa degan muqdisho waxa gacanta ku haya ciil ma waxa sameeyaan ciib ahayn bay dhawaaba kaysa kulay laft galeen saraakiil ku taxayba halka Itoobiya markaas uu jiraa general mirano Soomaalidu waxa uu ka carray wariya
ولا واحد صار يقول إيمان ولا به قلت واحد يكون هذا لو في صباح الصباح مرة وصمت عم يسمع على كلامه وقبه نوير ضدك وحوي هم طالعين قبل وأنا قال نوير وكسر جذب هذا والله كلكي رأيي ما ماشي بالبلاء كسر جذب قرع عارضي أنت هذا اللي قاله وري ويسكت ضيعن قرشة أودقنا ويسووا ذين لو بهم واجي وكسر شقينا جي from lips out قولاده لحه قولاده وقول مرك واحد مدة almost finish line كمرك لمرئي إن قلوين كلا أولي راه manifesto وعلم هذه وهربوا ضيوا روب كلا وقنا عصتة أما سياسيين كلا هربوا ضيان إن كده حتوصل all over the sun مرك بملتريها وسوي سعودي إن أرين مرك almost ماشي ذلك اللي جتوا سلها أو الربي إن هذا عدنا فهو هاي لقاها الله شعب كل الدجيو أو تلذي نقطه دولد جبهته إلى وريجة إن قلادها سهرتا إن أردت سيها لي مركا أيدها قاب كلا أو قبيلة أو سبلت شباش anyway فدرال كان سيدا هذا وقصعلو ملولو سي سعنكرو إلى ما هوايو فدرال كان لقوش شيء يو قبيلوي هواي يعني سياسة يو يعني وحوله نحبرين وقبيل وأنا أقول ريه بلا استيت كاسان خرفدنا هذه حقيقة فدنا مركا فدرال كاس مركا أو لو جوال ويحك بذن عمرن سيل هذا أو ده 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 إتاعن تحرنتي أنا جا أو حيالها سلي هاي ثلاثة إسوع أرورتو أو قوي وقوي وأرجنا أرجعي سانره دول فدرال كو إسوع وحبا لوسو ديفيد مركا تاسو حكوا ما مول جوال كاسو أمس إن دول دخلوا لوسو ديفيد oo ay si toos ah marka deer noqoto inay noqoto waa marka autonomy uu noqdo maamulkaas oo confederate ka dhigtay raadinaysa wasaas waa anoo wadan gooni aanahay oo autonomy ka ah Soomaaliya waxba kuma darsanayno intaas aan isku dayno ma aaminayno in waxaana gooni aan loo siiyo waxa uu ka soo labaadan karo gudlaan waxa uu federaalka wadaay hadana confederation ma wadaan final waxa ku dambeeyay raad aanu waxan ka midhiyoon baxayna soo labaadan karo agjaytii oo taas soo dhaan confederate dad ma qashada xawaay waa wadan yahay xawaay ma outside oo wadan calan gooniya macnaheedu confederate ka wadamada ah ee waaw wadan waxa tahay oo ka baxsan dowladdaadi marka taas kulli hadda amila amila maxaa keen hadda shabaab inay dhulka nishaan ee inkastoo hadda arimahaas ay etiopiyaankii dagaalka wax saakeentay marka federal system shaqeyn laayahay inuu ku shaqeyn laahay ma jirto system oo wax dadkii sharci kala saaraya ma jirto ee dad hoggaan fiican oo wadan kale ma yeelanin oo number waxa waye 4.5 lagu soo doortay aan waxa la yiri wasiir kooto way ama koonin noqo nin kale to afamil kale wasaare noqonayaan afamil kale to noqonaya afamil iska leh wasaaradda arimaha dibadda wasaaradda arimaha gudaha afamil leh marka family gu marka aan su'aal imi soo wasaaradda maaliyad oo kale nin ga jooga ninka si beel buu kamid yahay example nin beel wasaaradda marka ma beeshaas wasiir gu yaan ba shaqala ka noqon karto mise dadka Soomaaliyeed alga joogo dhan ba wasaaradda igu walaal u tahay ان ايتوبيا ان waxay galiyeen magaraasa ان deen badan bay siiyeen ان ayna wali god bixin karin marka partnership ka Taiwan wuxuu muhiim u yahay ان inte western countries ka magaraasa alliance fiican la yelato ان oo wax badan magaraasa oo ina China ka caawinay ka caawinaya ان Taiwan waxay ku fiican tahay waxa soo dhan ان faa'iidooyinkaas wax barashada dhaqaalaha horumarka een waxana wax waliba een wax soo saarkan een magaraasa oil ka iyo gas production waa number 1 marka benefit ka Taiwan waxa isugu jira China they not gonna help you any magaraasa and when it comes to and resources ay ka qaataan mooyeen waxba kuma soo celinayaan marka I think anu waxaan u maleeyaa partnership ka Taiwan is more beneficial than magaraasa China and lahaan la intaas ka baa adoo maasanta wadiyo yasiin baa go'so jooga yasiin baa maanta dood buu halka ay yasiin caadi ah yasiin baa maanta dood halka ay qabteen wadada Soomaaliya tan iyo sidoo kale oo ay u caajisay markii dambana agaal ay u cabeeyo aan waxba ka hadli kar waayay oo baa walaal si waayay markii ma jabo ayuu joogay marka aad buu la dooday yasiin horta waa nin khayra doodi soo dood loo yiri gal sharma aha dood loo gal karma aniga saawl weyn buu galay dood weyn buu keenay waan weyn si fiican buu hadlay u maasiyay laakiin tan iyo maj xaraabi ka wada markii Soomaaliya hadii kuleen federaalka ma khaqan aqoonta Soomaaliya hadii baa yaabsane marka doodaas soo adag baa laakiin yasiin baa hawsha galay ee Soomaad si laakiin yasiin naftigu suudeen hore yasiin ayaa lagu sawiray mashaani waska mashaallah santa yada dood ma hayaan ma kharwaad baa qabiil wax la yiraahdo
oo de basasha ah oo kamaanta halka ay kala geeyay oo de xilligi burburkii jamhuuriyad soo bilowmay 34 sano kadib Soomaali oo dhani ee waxaanu nahay sagxada oo waxa weeye dad waxaanu u muuqanaa baagwaaris oo dib u socda marka markii taa la eegay de waxa aynu horta ku tiirsanahay siyaasadeena jangooya oo dadkan hadda ee Soomaalida meel kasta qofka Soomaaliga ama maamul goboleedka jooga ama Soomaali oo dhan badde Soomaali loo soo mariyo macal Soomaali laan including Soomaali laan dawladda federaalka ah ee sharciyada haysatay ee Soomaali loo yaqaan kursigeedu ee qaramada midoobay yaalo baa waxa yar ay World Bank iyo European Union ay bixiyaan qolaba marka la siiyo waxay doontaa oo isticmaasho oo iyada laftigeedii ba kala duwan sida Soomaalidu waxa yar ay isku haystaan hadda ay u isticmaalayaan hadda Puntland oo kala hadan tusaale u soo qaato iyagu development fund bay u isticmaalaan horumarin laakiin domestic revenue ga iyagu bay waxa u kufar gareysay shaqaalahoodii ee bal horumarin bay hadda ka sameeyeen oo laamiye ka sameeyeen oo buundooyin bal hagaajiyo dadsu way aragtaan Puntland inay dawladda federaalka ku taagan tahay markii wax diido diidi karto ilaahay hadda sida xasan u yimi iyo xilligi farmaajaba dhaqaalihii ay international community gum jireen loo qaybin jiray dawladda goboladan Soomaaliya waa ka xanimay marka inay ka maaranto waxa keenay in review-gi si sax ah loo maamulo domestic ah oo xagga waxa marka laga eego waa basad dhanka kale oo ku deeshay mudan yahay dhanka kale marka laga eego in wixii federaalka ahaa ee Soomaali ay kun ka soo dawladdu dastuurka qabyo qoraal yahay inay in la qaadaco la yiraahdo madaxweynihii jamhuuriyadda federaalku ma iman karo dayada laftigeedu waa khald marka al umum برنامج كان فدراليزم كو اوكي okay, سعيد وحو كدواجي ان ان سومالان اي يدو ان كفشلنتي ان اي مدرسة partnership اللي يلتو ان تايوان instead of China سومها وحو تاقير ان دي مدرسة China ان China لحن لها partnership the reason ان اي سومالان انو ان اي believe ان اي is better partnership ايو تهي ان to have a partnership with Taiwan waxa weeyaan Taiwan wa si Somaliland lama qonsan and so is they're the same governance position marka and western countries kuna u hoggaaminaya Mareykanka and maadaama ay ayagu and badana and saameyn ku leeyihiin wadamada adduunka cusub ama la qonsanayo sida South Sudan iyo Kosovo oo the last two countries ee la qonsaday and China hadda and hala noqoto partnership taasi waxay rubti ka dhigan tahay in demgrans aad enemy ka dhiganayso and most powerful country of grand side and on united states marka china horta kama helisid development iga ay ku siinayo wax development iga china kuma siinayo ciidan kuma tobarayo shaqo arday iyo waxbarasho kuma siinayo imanka taiwan somaliland waxay siisay shaqo waxay u dirtaa sanad kasta tobaray u dirtaa shaqaalaha dawladda ciidamada scholarship siisa ardayda and also wa tech wa umal magnaas technology and ay number 1 ka tahay tunka sida chipko kale semiconductors ka and amarka china and faa'iido yagu ma laha oo waxte la taaban karo and wadooyinka kuma dhisayaan oo Soomaaliya iyo Somaliland and minna waxba kama dhisin Soomaaliya raasi waxu dhisi lahayd and Djibouti waxa ognahay waxa ku sameeyay arin u baahan in ila dalka xaalad ku jira marka bal in system kan federaalka ah inaad qalabkiina u soo qaadataan oo kaamirooyinkiina u soo qaadataan oo wariyashiina u qaadataan oo bal abuukar iyo meesha koof arintan dalcadar ku dheeratay welina koonfuri qoyina welide makala bixin oo weli madaxa la siga maran yahay bal in la daraaseeyo oo fikirka shacabka iyo federaalkan waa ay u dhaqaaqil ay yahay maxaa miyaal la hagaajinaya ma masaca ninki kicin lahaa oo sent kaga taagan yahay ba I think we are in very ubaahan oo waaqica sid furan in looga hadlo oo aanan la dhaxmarinin qabab kale iyo doodihii hore oo isku hayay oo la soo horfadhi inaan lagu fiirinin war federaalkan waa ay u dhaqaaqil ay yahay mustaqbalka fog ma shaqeyn kara marka fiirso Soomaalida iyo siyaasadeeda iyo qaab dhaqankeeda qabaailiga qaabka la soo hayo arin inta la cilmiyeeyo oo la daraaseeyo nidaam dawli ah lagu soo aruriyo magacana loo bixiyo la yiraahdo dalka nidaam federaal ah oo magacaale oo qaabka ah
ayuu dalka qaatay ilaa hadda muran baa ka jira maxamed madaxdi wuxuu ahaa xasan iyo ragii koreeyay in walba su'aal bugli wuxuu yiri war federaalka aan qaadanay noo sheega berio waa level madaxdi ugu sareeyay baa baan qixi kar sheegay warkiisa markaa sida markii nimankaasi awood bay adeegsadeen dadkana awood markaa waxaan ka wada iyo dadkan ma u kala dabeyn ma hidal marka in other words ma kala yani ma ka marmi karaan ama ma sameyn karaan the nature waxa kaana ka daran kini imagine in anigo waxba hayn aan the darba haysan shado aan ku dhaho malawlo sidan yeeyay dhigaysaa waxa ina soo raaduu markii hore si soo hagaajiyo ma isla hadli karnaayo iday disan dadka kule meeshan mid tiisi u daran ba mid kale ku daran unfold wax maraya wax dhaq meeshan inkaariye and it's unless the qof I don't think in a federal qof ku doono dhahay have you ever seen a federal in a central government you know in a ultimate federal kuna in a day to day run de waxan nimanka ma fahmay ma yani vocabulary maskaxdood war hatta waxa la dhahay muwaadin sababteedii ku dhagayaan deep down we ogi in a yiku marka aadiga rabaan inaad od hopefully in unfortunately in the misme wa biya ka sanu kasoo jeeda iskale taala ka noqon xafiiska wasaaradda soo federaalka wasiirka meesha jooga qabiilka sunba jooga miya majority percent u badnaan karo waxa noqonaya ninka reerkiisa misaas sharciga saar miya taas waxa waa sharci ma aha laakiin waxa waa waasfaal waasfaal istaana isku fahmiya taas isku fahmo waxa hadaan adiga reerkaada keenin ayaa ku dagaana laakiin marka uu sir buu khasab ay u taayro inuu qoro shaqaalaha abade oo tumuusir oo maxaa qoro shaqaalaha miyaa wasaaradda shaqada shaqaalaha miyaa magaasimaha wasaaraddaas ay qorayaan si loo qoriyo mise sirga soo qoranaya miyaa si wax u xiqeynayo sirka warfamilka dhamaa soo dagay meesha marka socdo macal odayga qabiilkii suldaanka soo dagay suldaanka dadka qorayo suldaanka iyo baarlamaanka iyo ninka ahayo ninka jooga iyo halkaas aad qoray dhahay dadka hal si shaqo wasaaradu waxa ku ciidamada ciidaha heeraha hadda waxa reer kasta magal saraakiish ciidamada iyo marka is staff problem waa Soomaaliga marka waxa way waaran ma garan karo sida oo arintan taas ka keenay in la saamin waayo la dhaho in anagu banana taaganahay kala waxina corruption lagaha Soomaaliya ee lixdankii horta lixdankii Soomaali ugu weynayd lixdankii waa laga qeylin jiray in dawladda siyaad bar waxa la dhacday in lacagtaas corruption ka ah qada lacag iska cun jiray oo aanan waxba lagu qaban jirin hal dhahad in hadertan 2004 ki ilaa hadertan at least soo raga xisbiga mucaaradka wadani wadanka saarayna soo gar isaguna xadoorayna marina soo raga hawshan marayna waa meel wanaagsan dawladda Soomaalida halka ka waxay miir qab kulay baad waa ku heshaad waxaan oodana waalida ku marka lafteedu ma hayn hadba yelmaru kala lagu maatay taasowata wadani baan soo leexanay wadani waa xawayaan caasimadku state-ka Soomaaliland jamhuuriyadda barakeysan usbiga wadanay vision iyo aragtida wada tahay vision aragtida soo dhigan la waxba waa waliba kama yaroo isaga meel qabtay inuu waalay waa weeye waa nin waalan tabki baa umay war macalin jaambeer een professorkii iyo hilaac gurna kadi hilaac salaam wadanka waalida ka bal way bilcawa waxa waxa rasuul la baatan bin noogu sharax waxaan dibaatooyinka labaatan min labaatan street baa hawl baan u dhino gaysan kan jeweeyaan oo ugu tala galay isaga ma waxa qaayilaad markii ay odayaashii garcada xeerka ku saareen ayuu isaguna ilaa waaba hafo bariyaha mucaafimaad qiimi warweyser professor kii dhama kale uu turtuur ma imika dariiqyada aan mari karin laa laga eegu dhaya ilaa ma soo hadal qaadi kan oo maxaa lagu leeyahay macallin maxaa lagu leeyahay ee anigu sidoo kale ma campaigner kiiso hawlihiisoo dhan ee ma lahayn runtii uu muqaddaynay runta looma baana dawladda sanadad ba been u leeyahay ma been tahay jirta waxa been ma jirtay kadaayo wadaniyo kaftan qidiyir waxa weeye hawshaa noo qabta eeg sida caalamku u dhaqan arabta ma wadana khalif ee boqortooyinka ayaan dimuqraadiyad ka diin baa la wada gaadin marka warka beedka ingiriis baa la galay mareykan baa la galay raashiya la galay kan baa la galay waa la kala xamaalanaya eeg qaab ka waa la galay adigu si la wuu isku tashan waa la galay laakiin wax aan meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan oo jid iyo jahadiida oo sometimes aad oranayso waraa dhahna malaha wadanka dadkan iyagu ma lahe dad kale ah oo kuwani waxa weeye meesha kuwa kale because qofku markuu owner waxa loo baahan yahay owner shiina ka muuqda laga muqtaaro adigu maadaama ka soo jeedid deegaanada soo lama dhakhro Cabdi Qadir oo Ali Axmed iyo
أنت هو دولة سرعة شيء كقبانو مرة الباقي هو قرعاني ولا داقة كسر شديد عن بقى ولا يبيك الدولة يصير لون خرماي تهوس الدولة ده إنه قدام بيتولد نقطة حتى على الغوص إيه واحد معها يوحن ويوحن كل ثنائي قبل الله يوحن دولة حتى عليك هذا الغوص صار يا كان بيت هم يا مركز دار الغوص صار يا وبش تكسر بس قليك غور إيه واحد على مركز تقصني صومالي إنقاب كان رونا قاب كان قاب شقيه مرة إنكروني هرجيس حتى هرجيس برواك كان أنا ميل أت وحلوش برواك كان يقدر أدونا إيه صار صار الإسلام يا رئيس ريا وحلو ترجع الإنسان الإسلام يا رئيس ما كان درس له في سنة وحوي عن قبل قارة فرت وفيقه ما تشوف تصاب قارة قط وفيقه لكن واحد أو أمبا واحد شقيني ما 4.5 شقين مايو في الدراسة شقين مايو إذا ماشي شيء نبات سوء للميان الشباب شقين مايسو وحوي واحد شقية ماشي لما يقو حوي بس كان تريبوا ديستاستر ومس وحوي وحنو على واحد وأرقلي ماها هاي لون هويس كا ما هو حبا أمي سيني ترامب بيبل ما هو على كلكية ولا تختمي يا استديو كلكية يعني وعلى تختمي يعني نوالي بتمرتي وتاكسنا يعني هل كي لو أفضلنا لها دولة تنفعلا وارهم وفي عين نقصة لقائل لكن waxa la isku haystaa waxa Soomaalida inuu faahfaahin particular way oo mid particular way wadan kaliya ama madaxda Jarmal go'a federal ayo ana wadamada adduunka ugu qabshan iyo aan xitaa Mareykan iyo dadka ugu noorodeen France ma federal laakiin hadana waa wadan shaqeyn bilchim waa federal iyo shaqeynis aan waa inaan marka federalka iyo dawladdan caadiga kale labadaba marba sidii looga shaqeeyo santa halkuna wax ii fala maaha wala shaqeysiin kara oo decentralization waa lagu sameyn kara hoos ba maamulka loo federal kana walaga shaqeeyay laakiin inaku ka aayni Soomaalida qaadanay and by the way idinku waa ku jiraan sida ban waa halkii eeno idinku inuu waxa idin taqaan Soomaaliya ka laakiin waxa idan kamid ahayn dadka shaqo ka qaatay oo idinku wadan gaar ah dibadda taan ba ka hadalno inta ku qaraaday laga buuxo ku qaraacsanay isaga uma shaqeeyay sadan ku qaraacsanay kuma shaqeeyay sanad Soomaaliland ima shaqeeyay sidoo kale ma qaraacsan oo markaa runtii idin kana federalku idin ma shaqeeyay goosmo waxa doonaysaan لكن هذا هي ثقافة صعبة بيني دونس عمر هو رواشة تطلع من أركي اليوم ما له كلاتين إنك عمر أدير بانو هاي عمر هذا مركي دويدة فيجد بيجي مركي شوية خدرا بس كهذا وأنا كسر نسياسي أقولي هانا قرصة ده ما الغبينا غير تعريف ناس كتير دي لا جيب لا جيب حمون هو أدار هل كان أجي هذا isaguna waxaan jiraa inuu shaqeynayo aniguna waxaan shaqeynayaa iskumeel baan noqday tipo wuxuu u baahanyahay in Soomaaliland ay Soomaaliya aqoon meel ku qoontooda wada hadalada ay ka mid si kastaba ahaatee anigu waxaan ka dee aaminsan in marka horoba dee ay khalad tahay in wax badan oo aan ahayn ganacsi in laga hadlo Soomaali maadaama wax badan oo ku xiran aanay jirin moogti oo dee wadada legal ka ah aqoon Soomaaliland oo tahay mid sharci ah yaa soo su'aal dee sharci tahay aan su'aal la markii wada hadalkay legal Soomaaliya waxa loo sheegay wadooda su'aal aanay bariga joogtay ee adra wali si jirtay xisbiga ma xisbiga xafadka kulmiye in Soomaaliya aan short kale tahay oo arimaha qoonsi iyo hawlaha aanu kala hadlayno markaa aanu wax la saaxanayno markaa saal oo kala tagay saas inuu dhayn mugta si wanaagsan arimaha saameynu sidii wariina waxba kamay soo naasacdayno mar horba waxba ma laga lama gaarin ba oo shirka adu wada hadal u buuha aan gabiisu ah in waqti lumis ah oo yalla arqaadeen wixii aan ah mashaariic aan hawada xal wada maamusho aan Britoole wada hadalku Djibouti qasi bilaamo the next day ha qasi bilaamo Turkey wax bilaa macnaa somuhin adiyad waag soo xalad marro su'aal aan qabuman adiyad waag ay mid ka waan ku tanahay was short sighted go'aana ee wada hadal noocaas ay galaan oo halka uu ku dhamaanayaa ay doonayaan taa taa moqto waxa loo baahan yahay in xukuumadaha dambe ee Soomaaliland ay imanayaan inay taa cashar ka qaataan oo ahaanba wadada hore ku saabsanayd mid aan ahayn ay u maraan moqti halka ay wax ka jiraan hadaan dadka oo meel kale ka doonta la gaad oo wariya ilaa iyo conference la raaciyo marka the difference uu ka hadda wili xamar waa tabtiyum marka laga reebo kaaraan iyo boondheeri iyo wardhiigli inta iyo xamar weyn iyo xamar jajab iyo shingaani iyo inta ay degmada Cabdi Cashiin soo wariyay qayb inta kale dowlad xamar ma mushaweynti weydiiyo dadka xamar jooga we have to ask them madawad dayn ila maamula kaxraya maamula daar islaam ya maamula ciilasha biyaha ya maamula meherado gaamisa ashuurad laga qaada soo kan meheradi ku yaala ciilasha biyaha ee hormuudada shabaab baan qarxinaysa ama daash baan qarxinaysa oo meel dawladdi
مسوا حتى السمات بس حزج محمد معندي اللي تروحوا فعلي الشباب كخوي ويناب الدولة إذا كمدا هم قد صالحان معنا تروحنا سوديني شيخ مختار روبو إياه نكوف اللي راح ضمر إيميغريشن كصومالي دوام بلودي قد دوان حق عليه غير حزج محمد اللي جيسي أوس أكثر ليه ويحكون ريليا كي الشباب كصومالي غضب إيميغريشن كوبس الريال لودي بي كي الشباب كوفون ركاها كاها ويحكون كيسي ديجا ندي شيء دوت كيس على قرن محمد حلو حكنا جيبه وزير الدين تيو قافتا فقي أول جو إيدي ربوت كيس لا نكاه إنه ودمعتي اللي تحت لو رجينا يسوي جدول يشك شوقة أي الله مستعارة إن ده وسير كريم هدي بدأ أنت شو نقص كذا ودبتوا عجيب كذا كايا بدي وحوي إن ده حتى إن هير لجاري إن حزب الشيخ محمود وخوف أنا يو أنا قاعدين هاي إن وحي أنا تدمك إسكات مدي وواكي وح كل اللي يقولوا الله مستعارة تريها ما أنت سرطانك صومالي هيسلا أواد الله مستعارة هاي حمل حلك وجهيز بدونته إن هويهم بالشريعة إن هويهم بواحنا قنايا in line ta in everything hawiye qalb dhagaxna waa kii wariis ugu dambeeyay bixiyo wax badan buu fashiliyeeyo wuxuu noo daaniga markii Ethiopianka la yidhiibay inkii gaariga saarnaan wariibo badan inuu gaariga waday shambul soo haa markaas markaan yaa wuxuu walqabadii Soomaaliland si ka sidi la doono waxa loo xisaab alshabaab ku xid marka masiibooyinka iska daba yimi federaalka iyo alshabaab iyo masiibooyinka Soomaalida haysta xal ma aha waa qofka Soomaali raba sidee hadduu xitaa federaal la sameeyo waa in gobolada aan qabiil la isuraan in isku dadku ay isuraan in waxa weeye hadii la doono haba la weeyney inta federaalka noqon karo marka waa in dadka la isku dhaqaan xaraba gaalka ayay iyo galmi ugu inay israaci karaan ceeri gaabo iyo Puntland israaci karaan laascaanood iyo burco israaci karaan saas kala la macna sameyn karta xitaa oo dadku qabiil aanay wixii ka dhigan marka federaalku anuu ma aaminsanin hadaan hadalka soo koobo hadalkii wax ku tuntay inuu shaqeynayo iyo inuu sa shaqeynayo laakiin taa macnaheedu ma aha Soomaalinimada inay baabaday oo meel laga soo qabtay federaalku waa la bedeli karaa waxa jira in wax lagu sii dhiso oo ID-yada la saxo baa loo baahan yahay aqligi wax sax ah waa Soomaalida ka waxaan isaan Ahmed oo su'aal Ahmed oo hadda ka soo qaad qiriga hore 1960s iyo 1940s dadku Soomaalidu waxay doonayeen inay Soomaalidu mid noqoto oo halkaas loo hordayay mushkilada waxa jiray hawl waa jirtay mustaqmarad baa jiray gumeysi baa jiray Ethiopia iska eegayay Kenya Djibouti iyo France halkan joog dadku si kale u fikireen maanta waxa laga hadlayaa and the federalka oo the federal system ka dadkii inta qaadatay in balse uu shaqeyn lahaa marka ma laga yaabaa in maanta halkii Soomaalidu joogto ay tahay meel aad u hooseeyso oo ay iska loo shala muraha oo farxad baa farxad waxa Allah armagalo may magay ha hayti no wanu dadka marka dawladdu ad ka saarteen adey riyal waa go'nay waa kala haaday idinkii labada nimo wada socoto USA inaad tiraada qarab bay targeting kuna faqashina kuwa kala kulaysan kuwa kala daalad qabta yiraada waxaas oo dhan ba consequence ay dhashay ba intaan noqotay intii kuma ekaare idinkii waa islaay kuwa xamar waa islaayeen xamar waa magaal madaxda Soomaali calanka Soomaali iyo halkaas iyo inta noo taqaan saldhiga ay taala weeyo suba ceeduna wuu badan yahay Hassan Sheikh idinka doortay hada runtirina waxa wixii libaanada Soomaaliland baa doortay waxa ku tala gasheena inaad macnaheedu Soomaaliya markii isku soo baxay oo maxay ay tahay dawladdi maartay farmaajo oo dawladnimada saxda ah u dhan soo saartay aad aragteen idinka mar walba daarad iyo hawiyo isku sir iyo isku dirkooda wax ka dhaxraadiya idinka dhinaca kale baa ciyaarta u roway idinka nimankan soo saaray shalayto iyo qaylada joojiya bartaas aad ku suntantiin bartaas aad qayb ka tihiin bulaabo baawur baa lagu dhimaraa ee dowladdu wuxuu ku tagaa masaajidka ee lafta gareen baa masaajidka ku tukaday qolqol baa ku tukaday dhismi gaana sanas waxa ma shaqeynayso horumar kale iyo wax la taaban karo soo saaydiseen ma jirto taas Hassan Sheikh qas garabka ku sito xalaalaha ku faahiyo oo xamar ku tukan waayay adeer taas aad ku gowracantii horta qalbigina galiya oo inaad wax ka saxdaan maleedi yaasa shalad wax ka qadeen saxibey waa laga karaba saad u kharadeen kharadkeeda oo gacanta uga geysateen burburkeeda adeer sidii waa la idin karaba iyo gacanta hawl idin taala weey maanta hadaad la ka caytabaysan hadaad wixii maanta sheegaysan wax ka dhigay oo dheeraad ma shaqeynaya mise wax laga bedelay qorsa oo shaqeynaya qaysa federaalka waxa wax laga bedeli kara ma taqaana inuu shaqeynayo maxaa lagu ogaan karaa waxa lagu ogaan karaa marka dastuurkan la dhameystiro la codeeyo waa lagu ogaan karaa waa shacabku codeeyaan intina idinka aad taagan runta marka rabtaan marka dalkan waa burburisay idinku waayo mudug gaalkacay hadda qaabkay umtahay arintaas xal baa loo heli lahaa marka in 18 gobol in lagu base gareeyo oo qaab formal loo caasa loo dhigo
baaniga igula jirtaa wuxuu ahaa in ay halka waxa kale guud dalka sidoo aha ma aha oo xaqi kale waa de kale uu soo iftiin baa baxaya oo lagu dheeraaday taladii xogaa percentage ka yaraado inay soo aruureyso oo waxyaalo badan hadda ergaleena oo malolo mar dhaw albaabka lagu soo qaraaci doono ama si nabad ah lagu soo qaraaco ama wada hadal sidoo hore ka balaaran wuxuu ahaay lagu soo qaraace arintana waa muuqataa baraade oo suuliya hadalka sidoo aan sidna ahmed faarax ma joogaa soo maqayn xafar uu maqayn fala ahmed faarax ma joogtaa arwaa ay ahmed faarax uu maxay kulantay federaal uu ma shaqeynaya hadaanu shaqeyn maxay u tarifaa maxay kulantay doodi maxay kaga baxay wararta aad baan ugu faraxsanahay qoladii ni Somaliland waliba heego headquarters campaignka muse biixi suudiya waa labada oday oo labaduba ma sha Allah isin miyoon inay maanta federaalka ka hadlayaan waxaan u fahmay in rajay idin gashay oo aad ila saxan tagtiin horta marka saxan tagana tii waa soo dhaweynina ay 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 anigu wariyay bal accreditation aanay anu ma hayo iskale ku soo marka een xaqiina rajay wacani kaba jirtood Soomaaliyo baa loo socdaa dadku isugu wada iimaanaya la wala soo daday ala kulli xaal inta waa iskululayn baaliyan anigu shakhsiyan personally wax shaqeynaya Soomaaliya miyaanu la wax baan arkay qoryahan la saaray baawurta tiknikada la yiraahdo iyo wiilasha qoryaha sitee een timaha turbeel la dhigay duwantay tobe qoomiyaday ka qoobantay waraade maamulada xurmada dawladda dhaxa ayaa wixii ismaamul ah ayaa u shaqo ku qaabilsan arinta ismaamulka magaalada inay ismaamusho dawladda federaalka iyo kursiga ku meel gaarka ah wuxuu kale layadu shaqaan iska war mushareeyay wasan waxa la qeynaa sharciyi horta constitution hadda waa socdaa constitution dalku waa tan hadda duhabe lagu basaxnu sameeyay hadda farti cutub ugu horeeyay waa maxayda la dhameeyay wuxuu ku koobay baa 15 cutub oo hadda waxa marka baarlamaanka soo noqdaan afarta cutub baa ku xigeysa afarta cutub waxyaalaha laga doodi waxa kamid ah nidaamka federaalaysan gobolada ma laba gool iyo barba ma inta soo galba maxayda israacaysa yani waa wax soo socda ilaa inta constitution ku waa wax maxayda hadda duhabe lagu wada mooti laa laga soo far waxa leeyahay laba gool wixii ka badan leeyahay soma hadda waxa qoran labada gool wixii ka badan soma hadda imi hadda ee ki hore qornaa wali laga bilaa waa saas qoraya laakiin waxa hadda soo laakiin kaba soo qaadsan qoran hadda golmudugo kale ee nadii mudugo dhan la isku daro yes marka way saxsan tahay marka leftiga soo laabna kale mudug leftigeeda waa in mudugo dhan lagu daraa galmudug oo marka labada gobol ay waajib ahaadaan inta macnaa sidii dastuurku u dhigmay istaroom ee noqon karaan qasab horta absolute horta maxay ahayday maanta dowlad goboleed la oran karayo waa sharci habaraha ma jirto golayda jiro dhan isku wada dowlad goboleed sharci ah oo constitution ku maxay sharci gareen sababta dowlad goboleed ku xashay gareen kariyo cod u qaadi kariyo waa baarlamaanka hal dowlad goboleed inta kale geeyay laga ansixiyay habaraha ma jirto taa waa xayid waxaan ognahay Jubbaland waxa baarlamaanka dhamaa diiday 2019 maanta de maayda ida baarlamaanka awood badan ida baarlamaanka soo xulisa marka waxan waa siyaasad yani baaha sharci lagu ma dhaqmo sida Soomaaliya meel sharci laga dhaqmaa ma jirto adiga aga de malalo hada maayda wada ogtahay sharciga 1983 dadkaas argaysa oo meelaha oo wadaagtay laakiin dadku wali bay kala shaqsi xagga qabiilka oo inay isku tiraan masaasaan yaa saa hadduu macnaheena hadda nin family hadduu hawiye maanta madaxweyne soo maahan Puntland albaabka soo xiratay waxay dhahday anagu maama iman karo xataa iska dhaafay wax ninkii qabiil uma diiday siyaasahan bay diiday soo siyaasahan bay diiday waxa leeyihiin siyaasadan xasan shaqo wado ayaan diidayna soo maama wax siyaasad la yiraahdo majax siyaasad la yiraahdo ayay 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 ay iyo neenu anayo ma xukumeen reer Hebele taas intaas way wax kale Soomaali kaba marka aslan oo arintaas ay dadku waa kala xeernaanayaan ma la igaaba generation bad inay isbedelaan laakiin se waa adag tahay haddeerta in oo in qabaalkan qabiilka uu yaraado oo at least xataa uu ku ekaado kaliya waa qabiilka isku caawiyo kaliya la taaraf oo saada dhin ma aha arintu saas ma aha marka waxa fiican ba in horta joogal nastaba tiri haaba isku sanaaba hal kala masto nin walba maamul goboleed ha sameesto meel haddagu een wixii meeshaas uu ka heli karo ka cuno een wuxuu halkaas macnaheedu markii isku soo baxdo hal isku yimaado maanta waxa waaye een sijiid iyo een xiriirka aan jirnay iyo een anuu arinta federaalka system khamiyad muhalladay ma soconayo mise waxa leedahay arinta qabiil ba walaal isla qabiilada ay kala qabiilada ka saaras halka bal yar jiray maxaad waxa leedahay qabiiladu qofka su'aalka saa joogo oo nabad ku deganaado oo dhawna hal isku yimaado nabad iyo sidii dawladda loo dhislaa looga hadlo sa saaraa يا صدق حتى فدرال الله حتى قبائله فدرال الفم اللي حرين يو كانادا
بابا نوتشو كويدا نتعاونيش كواتا نتيجة كيوبا كوتيكايا دوري صدم حبابا كاهوريا مكاسا غيمانتي دونا غورانيا صو دغا كروموريا نماما وحاس ميكا ديكا نيكا هاكين انا دوكي انا ستابا روكو ديكا يبدوزين روكو نقطه كدا لما الله نحدش يخان سيروكا مكوكا شغيل شريبا انقنا صدى العكس وريحبا لويبيو انت مايلك سمغالك صوف سمحان غرانا يا حبالها مغالده بور مكيالا دمان تو دبا وخفق انا صتها لعق مساجيدا لا وريا دول با لي بياكل بمركي تاسوي بسنت لا اركيو اي ليهي فودا كم سيكس مرت حبالا وي بيسميان كو كان لا فهميا لا اد اخطنا كو يدي بوغما نو ولا غرانا يا انو حق انت هو غرا صدا حبالا ميل جدير كيك با كوين حبالك سنه بركي ادي كوما دحي كارتين انت صوتا ويل غنا صدا وقت بس اتكدا دود وحم بحسه حكي للدولتي وحكا نكون اي صحتها قناه صتدي ما كان إلهي ولا ليه هي حكاية تولد مكتب.